shirkadda Barafo oo ka mid ah shirkadaha casriga ah ee ku shaqeeya tiknoolajiyada ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray adeeg cusub oo shacabka u sahlaya in ay si fudud uga dhex dalban karaan tigidhada shirkadaha basaska u kala goosha gobollada dalka Soomaaliland. Munaasabadda lagu daafuray adeegani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Soomaaliland, madax ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, xubno ka mid ah xildhibaanadii soo baxay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyay qaabka adeegani u shaqayn doono gudoomiyaha guud ee shirkadda Barafo, Nimcaan Cabdi Cali, isaga oo sifeeyay muhiimadda adeegani u leeyahay shacabka iyo guud ahaan dalkaba. Ma ahaan doono adeeg shirkad qaar u xidhan, waa adeeg ka dhaxayn doona insha Allahu tacaala shirkadaha oo dhan. Wuxuu ku shaqayn doonaa tiknoolajiyadii ugu dambeysay oo ah sayn la socono tiknoolajigu aada buu horumaray oo waxyaalaha ugu badan maanta la isku hirdiyo ee adduunyada lagu kala horumaray. Sidaa la ajligeed, surfacekan wuxuu fudayn doonaa dadku inay si yaroo fudud iyagoo guryahooga jooga ay tigidhno goosan karaan, alaabna u diri karaan iyagoo adeegsanaya surfacka anagu aan keennay. Adeegan wuxuu noqon doonaa adeeg ka caawin doona qofka aan waxba garanayn iyo kuwa akhriyaba. Tusaale ahaan, waxaanu adeeggu uu keenay inuu qofku si yaroo fudud tigir u goosan karo. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa adoo doonaya inaad maanta boor ma tagto, waxay ku kalifaysaa inaad xafiiskiisa farsame ama sacaado aad ku soo cararto adigoo ka baqaya inuu ama gaadhigii waqtigiisa ku dhaafay ama aad ka habsaanto. Waa xafiisyada laga goostaa iminka tigirada basaska iyo mararka qaarkood oo telefoon lagu buug garaysto. Iminka qofku waxa u sahlayaa inuu abka Barafo intuu galo, dhammaan shirkadihii oo ku jira oo iminka waxay noogu jiraa, sacaada iyo safarsame ay noogu jiraa, shirkadihii kalena way soo socdaan. In markaa haddaad tigir safarsame uga baahato ama sacaada uga baahatid, inaadan u baahnayn inaad xafiiskii sacaada ama safarsame tagtid, ee aad si yaroo fudud ama abka Barafo intaad gasho aad halkaa tigirkii ka goosatid. Mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha sacaada iyo safarsame ayaa bogaadiyay adeegani iyaga oo soo dhaweeyay ka shirkad ahaan. Anagu ka sacaada ahaan aanu isticmaalo isla markaana sida uu sheegay 188 shirkadda sacaada ay waqtigan xaadirka isticmaasho wax badanna macaamiisha u fududeeyey. Runtii adeegan waa adeeg ay u baahnaayeen macaamiisha oo shirkadaho dhanna ay runtii aada u soo dhaweynayso. Ka safarsame ahaan annagu horena waan ula shaqaynaynay, haddana waxaan ballan qaadanay inaan la shaqayn doonno haddii Ilaahay dha. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna ka hadlay madashaasi. Adeegyada noocanay runtii waqti bay qaadan jireen, maanta waxaynu u gudubnay in qofku isagoo gurigiisa jooga uu hab online ah adeeggaas inu soo kordhiyo. Oo runtii dadku ay u baahnaayeen adeegyada noocanayna waa adeegyada aynu u baahannahay qaran ahaan iyo dal ahaan iyo bulsho ahaanba. Aad bayn ugu faraxsanahay, aad bayn ugu barakaynaynaa. Waa run siduu inaku inoo sheegay, waa halku u guuraya ganacsigu in laga dhex shaqaysto internetka, in wax badan lagu qabsado internetka. Annaguna asagola wakiil ahaan, weliba qoladeedan cusub waa mid noo ooli doonta inaanu xeerarka dalku ay la jaan qaadaan e-systemka. Shirkaddan Barafo oo soo bandhigtay aalad cusub oo inoo fududeynaysa inaynu isticmaalno, kolley golaha deegaanka wayna khuseysaa inaanu la shaqayno, waynanu soo dhaweynaynaa sharaa'iga noocana. Ugu dambayntii, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaarsiinta, ciyaaraha iyo ganacsiga ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Barafo ee soo qabanqaabisay adeegani. Adeeganna runtii wuxuu inoogu soo kordhin doonaa waqtiga oo aynu si fiican uga faa'iidaysano dibudhacyadii faraha badnaa ee bulshadu la kulmi jirtay xagga basaska iyo gaadiidka ay kala kulmi jirtay oo runtii meesha ka bixi doona. Markaa waa ugu mahadnaqaynaa maamulayaasha iyo ganacsatada fikraddan maanta keentay adeega Barafo. Runtii adeegani wuxuu ka caawinayaa bulshada in qof waliba isagoo gurigiisa jooga howlaha uu u baahan yahay safarka ama alaabta runtii uu dirsado. Runtii waxaan xasuustaa sanawaad ka hor ama sanado yaro kooban ka hor way adkeed qofku inuu alaab uu qaadayo uu runtii si yaroo fudud qaado. Waynu ognahay maanta oo adduunyadu waxay isku beddeshay tiknoolajiyad
tiknoolajiyadana in loo adeegsado ama loo adeegsado xagga ugu wanaagsan ee bulshada horumarkeeda ka qayb qaadanaya. Umar Ismaan, RTN TV, Hargeysa.